تاريخ هذا دلتي تاريخ هذا الشيء واحد الشيء سجالي تبنكي تون تاريخ هذا دلتي كن ستيت بقول ما احنا شلو كن يكون هذا قصرا هذا قصرا تاريخ هذا دلتي لو ديكم لو اتني لو ديكم لو يلا وهو يقول استلعتي تبكي دولارنا وكا على حلال ايكوت حق ايكوت الله يعيسك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مره سحبت قال قادون على ذا كنول ما انت واحد يقمن يا برابش سؤاله قفك وقفك لو لعك غوليسنيو مقرتين برابش كانوا حدونيا انو سي سوده او ددك غنعسيده هيستا اي ددكود وخ كسو عليان مقرتين قفك كوباد انو يري اي كالو مركي كوباد مغعاغا ورال مغعايغا وايان ديق ايان ديقا aan su'aasha aan ku weydiinayo waa su'aal easy weeye markii hore dadadu waa intee aan dadadu waa 16 waa 16 taariikhda dhalashada noo sheeg oo degdeg ah 2015 ee 2015 2015 saaxiib meeta waxaad noo sheegtaa adigu su'aal easy ku weydiinaya su'aasha waxaad u saaran $5 baad u saaran $5 maadaama easy tahay ha ma garatay waxaad noo sheegtaa shaarkaagu inta badhin u leeyahay kaygo ha waa shan weyde ko 2 3 4 5 6 ma ka kuma jiraa ugu jira aad shaarkaaga inaad ku waray badi sheeg wallahi la shaarka aan asxaabta qaaliga haddana waxaanu haynaa dheereeyeen haynaa ma garteen haddana dheereeyeen haynaa su'aasha aan weydiinayna waxa weeye su'aasha aan dadkii hore weydiinay ma gartay ilaahay midka baxsadaha ka dhigo aamin arigu gudhay haye marka hore dadada waxa weeye 88 88 28 taariikhda noo sheeg taariikhda waa 1994 1994 is sala hijinka circle-ka ku wareejinay hijinka ku wareejinay oo lagu baaraya hadaad la hesho aanahaaga wad leedaysa saxba aye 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 $10 isagaas kale wan leeyda ha waa bira buuq asxaabta qaaliga halkaas su'aalaha ka sii wadanna hargeysa la dhex qaadanna hadda waxa la kulanay la jinkaas la kulanay magacaaga markii hore magacaygu waa Cabdirsaaq Cabdirsaaq waa Cabdirsaaq barasho wanaagsan markii koowaad soo dhow waa guri Burooqa TV baa laga soo deynayaa caawa su'aal baa ku weydiinaya haddii garato waa lacag oo $10 su'aasha ku weydiinaya waxa weeye dadada markii koowaad 88 taariikhda dhalatay taariikhda shee waxaan dhashay 19kii tuun waa ku dhawaad waa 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 dhawaad wa
asxaabta qaaliga imikara waxaan ahaynaa ninkaa la jikaa reer hargeysa waxaan kuguuri afar iyo afartan in badan joogay bal imikara weydiinay horta magaca aniga maxamed aadan maxamuud baa la yidhaahdaa maxamed aadan maxamuud baynu haynaa wax maxamed aadan maxamuud waxaan ku weydiinaynaa laba su-aalood todobay degdeg tahay degdeg baad uga jawaabaysaa toorara waa caadi marka koowaad daadaadan u sheeg daadaydu waa sideed iyo konton baan ahay sideed iyo konton soo maaha taariikhda dhalatay sheeg adigu waad garanaysaa ee waxa aynu afar iyo lixdankii afar iyo lixdankii isugu dhufo ilaa isugu be aad baad u baahsan tahay lacagtii aad ku guulaysatay haddaa ku siinaya maxamed aadan maxamuud nin la jana uu ku guulaystay lacagtii tobankii doolarna waka adaa xalaal ay ku tahay xaq ay ku tahay allah yacsi waxaan u ducaynayaa dhammaan warbaahintan ka socotaa ha iyo ganacsatada dadkooda wax ku soo celinaysa maasha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin thank you asxaabta qaaliga haddana waxaan helay inankaasaan helay bal su-aashayna weydiinana su-aashani waa lacagta dadku guulaysta oo toban doolar ma garatay laba su-aalood baa ku weydiinaya labada degdeg baad uga jawaabaysaa marka koowaad daadaada stetan taariikhdaad dhalatay kun sideed boqol madaxa nasha laba kun iyo koo aad baan ku salaamay aad baan ku salaamay kun sideed boqol barnaamijkeena su-aalaha inagoo kusii guda jirnay wax la kulanay ninkaa rajalka ee reer hargeysa magacaaga marka koowaad mustafa maxamed cismaan mustafa maxamed cismaan ayaan la kulanay marka mustafa maxamed cismaanow su-aashu sanay u dhacaysaa laba su-aalood baan ku weydiinaya labadaa su-aalood baan ku weydiiya labada degdeg baad iga jawaabisa waa haddii aan gartad dee waa haddii aad garato haa xabad baan kaaga dhigaaba xabad iga dhig waxaad sheegtaa jasiirad cagaara jasiirad wadan la meel la digo oo cagaara macnihi oo deegaana gudaheedu waa casaan dadka ku nool lowa madow australia madow baa baa tiri dadka ku noolba madowa haa gudaha waa cagaar dibadda waa cagaar gudahana waa casaan dadka ku nool lowa madow jasiiradda ma garanayo furaa lagu gala waa bir iska hubi fra lagu gala waa bir waa bir ha yaa ha ma garanayo madaxa u tuuji ma garanayso soo maaha maadaamaad gara weyday waa caadi waxa su-aal kale kugu bedelaa da-daadan u sheeg da-dayda ha waa sagaal iyo afartan taariikhdaad dhalatay waxaan dhashay kun sagaal boqol toddobaatan iyo saddexdii isugu dhufo toddobaatan iyo kowdii iskadaa saddexdii waa tiree tahoraa la qaadaya tahoraa la qaadaya isku eg toddobaatan iyo saddexdii may toddobaatan iyo kowdii wey iska daadaro qaar orma saasay waa tohoruba la qaadaya ku sagaal boqol iyo waxaan dhashay baan kuuri kotokii may daadaydu waa konton jir baan kuuri ku sagaal boqol labaiyo taatankiina waan dhashay konton imikana ayna kala weydiinana magacaa ku soo dhow walaal waan dhowahay waa maadsan tahay cali gurey xasan baan magaca iga laydhaa haya xasan ayo xasan axmed ismaaciil xasan axmed ismaaciil waa ku soo dhowey barnaamijka waaye su-aashaa ku weydinaya waxa weeye aabbahaa seedigii hooyadaa walaalkeed adiga abtigaa waa mise kaba hoy waa hal beeru waa laba kabood ya waa hal beeru ii qabiy baa tira kuu qabiy aad baad umaadsanta aad su-aashaa uu saxay uu ka jawaabay marka adiga saadan kala ciyaaraya si wanaagsan diyaar wey haye waad guulaysta waad guulaysta aad baad umaadsanta barnaamijkana hambalye barnaamijka noocan ganacsatadu ay dadkooda wax kusoo celisa waxaad ka leedahay barnaamijkan horta waa barnaamij wanaagsan in ma garanaysaa waxaa yare kooban haddana qofkii farxadda oo ah dan ma garanaysaa majaajilada ka ah in dadkii lagu soo celiyo waa qodob aad u muhiima waana taageeraya gur burwaaqiya tiamkana aad baan ugu mahadnaqayaa de barnaamijkana waxaa leeyahay ku xidhnaada sidoo kale channelka subscribe iyo like taba la gaadha allasoo dhaweynay asxaabta qaaliga barnaamijkii maanta adduubay intaas uu koobnaa intaasaa kusoo gabagabaynaya waxaan doonayaa barnaamijyo kuwa ka waaweyn insha allah bibilahi kariim inaan keeno ma garateen marka aan isla soconno wasalaamu calaykum